بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وحسلام يا مدحوينها جمهورية سومالي لان مدن موسى بيحة عبدي وفتق بلارني وقامين ايو اكاكو موزير ردا يحلبان ذا صلاة دينتا معلمين تا والدين تا يحقاشا نمان مرتي شرف قوردن مرلواد واند السلام يا انتا كدب ان كل ما ترنتي فرحدوين بين نوتا هاي هدي أبيه قرنكو نلجوغو أو دقيسان ايو كلمدها iyo waxyaabaha bartan laga soo jeedinayo. Waxaan jeclahay saddex erey oo aad iyo aad u kooban, madama madaxweynuhu safar badan uu ku joogo, hawlo badan oo qaranka ay sugayaan. Waxaan jeclahay saddex erey inaan ku soo ururiyo waxyaabaha aan ka hadlayo. Midda koowaad, waxaan ducaynayaa ardayda qalin jabisay oo tiradoodu ay tahay 46 arday. Waxay halkaas i tusaysaa ama aan dareemayaa in jaamacadda badda oo ah xarun dowladeed oo dowladdu ay maamusho, ardayda ka soo baxaysa tirada yar ee ay yihiin, macnaheedu inuu yahay inay tayo leeyihiin oo aanay kumanaan iyo boqolaal aanay ahayn. Qodobka labaad, waxaan jeclahay annagu haddii aanu nahay boordka jaamacadda, ujeeddada ugu weyn ee aanu leenahay waa hal ujeeddo oo ah dadku inay fahmaan khayraadka ku jira badda. Ujeeddadeedu ma aha inay maraakiib kaxeeyaan ama ay dekeda maamulaan, laakiin ujeeddada ugu weynu leenahay wuxuu yahay maadaama aanay jirin kartidu ay ku yartahay bani aadamka maanta aynu la nool nahay, inaynu ogaano arsaaqad diyaara waan u baahnayn inaad cilmi badan u badato, bas u baahan ficil. Waxaan tusaale u soo qaadayaa laba xayawaan oo agteenna magacyo aad iyo aad u liita looga yaqaano, laakiin xigmadda ay xambaarsan yihiin ay tahay midday aad iyo aad u weyn. Waa shayga loo yaqaano shimbirta loo yaqaano tukaha, waxay tiraahdaa qaaq. Anigu qaaqda maanta waa yara fasirayaaye, haddii nimankii shimbiradka yaqaana igu qabsadaan war maanta madaxweynaan u yara fasirayaaye, bal iga raalli ahaada. Midna waa shimbirta la yaado xuurta. Shimbirta loo yaqaano tukuhu waa wixii ugu horreeyey ee bini aadanka baray inay qarmuunkooda asturaan. Haddii aan tuke Ilaahay soo diri lahayn maanta, si loo aaso meydka maynaan garan lahayn. Xigmad baa ku duugan. Shibirta labaadna waxaa leedahay xuur, waxay isticmaashaa awood Ilaahay siiyey. Badda aad aragtay ayaa intay tagto ayay kalluun diyaara kala soo baxdaa. Labadaa haddaad isu geyso, tukaha qaaqa yidhi wuxuu ku leeyahay warkac. Xuurta badda ka qabstay kalluunkana waxay ku leedahay ficil sameeyo oo tirka tuur. Sheekadaasi waxay xasuusisay 1999-kii barbaro oo ololeysa madaxa madaxweynaha iyo waftigiisu waa garanayaan ragga waaweyneeye. Xaaladdu noocay ahayd maalintaa ayaa barbaro la boobayo oo suuga iyo shilkaha iyo sikaawiga dhacaya iyo rag badan oo imika salaadiini ay qoryaha ridayeen ayaa waxaa nin kale oo dhintay Ilaahay u naxariistee ayaa wuxuu dhihi war busaarad baa dhacday, kaad saxaadaana milyan buu kuu dhiibayaa, milyankuna waa xaaraan uu qof ku soo dilay ama uu dekedda ka soo boobay, maxaynu yaallaa? Wuxuu dhihi war laba witir noo soo yimi. Laba witir baanu qaadanay, dekedda xadiid baanu tagnay, daqiiqa yar baanu ku daadinay, sidaasaan u gelinay. Markaanu gelinaba labuu soo qabtaa, waa ku tuurnaa 15 xabo oo kalluuna ayaanu bac ku soo qaadnay. Odaysaha la odhan jiro shiili jiray ayaan u geynoo 100 buu naga siistay. Subax walba 100 baan u qaadnaa diyaara. Sidaa darteed waxaan madaxweynaha qaranka ka codsanayaa maanta, mudane madaxweyne, seen u dhiiri gelino dadku inay kalluunka bartaan. Waxaan codsanaynaa in aad free uga dhigto dhammaan waxyaabaha kalluunka ku shuqul leh, hadday tahay shabaga, hadday tahay witrka, hadday tahay calaafta, inaad u fasaxdo. Waayo maanta xabadda shabaga ah waxaa laynooga soo qaadaa Boosaaso iyo Yaman baa laynooga keenaa, si dadkeennu ay uga baxaan karti darrada una bartaan risqa diyaarka ah ee bartan taagan. Ilaahayna waxaan rajaynayaa una garasiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.